wanaagsan khiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena iyo akhbaar bil jumla wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa wararkii suuqa ayaa nagu xiga sidoo kale waxaad daawan doontaan falanqaynta marka haddii aanu ku bilowno naadiga kubadda cagta ee Juventus xiddigeeda Cristiano Ronaldo iyo wiilka kale Inter Milan Romelu iyo Lukaku way iswajihi doonaan weliba xitaa habeen dambe waxay noqon doontaa ciyaarta mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan isla markaana si weyn loo sugayo weliba xitaa naadiga Rossoneri waa naadigaasi markaas iyadu Nerazzurri cajiibka iyo weliba naadiga kale Bianconeri waxay yihiin laba naadi oo aan sahlayn isla markaan iyagu iswajihi doonaan xiddigii hore ee labada naadi isagu usoo ciyaara ninka la yiraahdo Robert Bononsengna wiilka isagu wuxuu ka hadlayaa Cristiano iyo weliba Lukaku markay iswajahayaan waxa dhici karaya waxa markay isarkaan iyo garoonka gudihiisa way ka sameynayaan iyadoo waqtiyadii ugu dambeeyey ninkan uu isagu dhaliilay waa Cristiano Don wuxuu ku tilmaamay waqtidii ugu dambeeyey nuucma inuu ahaa mid gaabis ku jiray bandhigiisa isla markaana Romelu iyo Lukaku aan la mid ahay marka la eego goolasha uu xilaaleedka Romelu uu dhaliyey inkastoo Don mar walba isagu yahay laakiin fikirkiisa ayuu isagu ka hadlayaa xiddiga kaliya Inter buu yiri umuuraha ku adkeeyey dhammaan kooxaha uu yiri Ingiriis markaa waddanka Talyaaniga ama xitaa kulamada kale ee kooxda Inter ay ciyaarayso gaar ahaan Fiorentina buu usoo qaatay wuxuu yiri kulankii hore wuxuu ahaa Lukaku kan dhibaateeyey buu yiri difaacyada marka la eego goolashii uu isagu dhaliyey waa laba xiddig oo qurux badan buu yiri Cristiano iyo isaga iyo wiilka kale ee Lukaku marka wuxuu yiri aniga waxaan dhihi karayaa Lukaku inuu yahay midka ugu go'aaminta badan marka la barbar dhigo kulamadii ugu dambeeyey weliba xaalka hadda siduu yahay waqtiga lagu guda jiro wuu yidhi Cristiano waa ka go'aamin badan yahay siduu isagu qabo labada naadin uu usoo ciyaaray oo maaha hal arrin markaasi waxaan tegi doonaa in badan aan ka sheekayn doonaa kulanka toddobaadkan markii bilihii ugu dambeeyey marka sanadkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay 17-ka bisha haa fiidnimada habeen dambe waxay noqon doontaa maalin markaas si weyn loo garanayo maalin la xusuusan doono maalin aan sahlanayn fiiri xilliyareedkan naadiga kubadda cagta Manchester United mid bay ku fiican tahay naadiga Liverpool mid bay ku fiican tahay waxaan kaaga sheekayn doonaa oo aad arki doontaa arrin aad la cajibaysid isla markaana aan sahlanayn oo Liverpoolna dhiirigelinaya Man Unitedna dhiirigelinaya waxaa laga yaabaa kooxdu in marka hal arrin ay ku fiicnaato macnaha kan mid ay ku fiican tahay kooxdan inkan kale aysan ku fiicnayn oo kooxda kale ka aysan ku fiicnaynna kan kale ay ku fiican tahay laakiin niyaab ayay noqon doontaa kadib markii la arkay hal arrin oo labada kooxoodba la dhihi karayo malaha Britori waxay yihiin marka ciyaartoodu mid ay ku xiisa badnaan doonto Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha ugu adag marka gurigooda lagu ciyaarayo weliba heer garoonka la gaaray lama gala in lagu yeero sidoo kale garoonka wuxuu yahay mid dhadhankiisa gaarka wata marka laga hadlayo kulanka adag ee Anfield ka dhici doona Liverpool gurigeeda 8 kulan bay ku ciyaartay 8 kulan bay ku ciyaartay 7 jeer way ku guuleysteen marna barbarabay galeen mar dhinac dhulka lagu madhigin walaa xataa hal mar ma jirto oo barbaramay la kulmeen 12 gool bay iyagu ku dhaliyeen 8 gool ayaa looga dhaliyay marka la eego 13 ayaa leeyahay farqiga ayuu noqonayaa 22 dhibcood bay ku heleen 8 iyo 8 markaasi ayaa lagu qiimeynayaa win rate-kooda ama qadarkooda guusha marka la eego kulanka marka horta dhadhanka waxa uu yeelaya waa ka laakiin haddii garoonka ay ku fiican tahay ma Liverpool United halkee bay ku fiican tahay United waxay ku fiican tahay garoonka kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool macnaha aweega markay tahay banaanka fiiri 8 kulan bay ciyaareen si la mid ah Liverpool inta banaanka iyagu ay ku guuleysteen ma rumaysan karaysid 7 guul baa la haystaa iyaguna 7 guul bay ku haystaan garoonkooda kuwana banaanka 7 guul bay ku haystaan hal barbarro iyo hal barbarro bay isla haystaan marka bay dadaa gurigooda iyo banaanka macnaha Liverpool iyo garoonkooda saas bay ku tahay kuwana banaanka bay saan ku yihiin kuwan garoonkooda bay ku ciyaarayaan kuwana banaanka bay iman doonaan macnaha waxay tahay marka 22 gool bay iyagu ku dhaliyeen 11 baa looga dhaliyey farqiga 2 gool bay dheertaa Liverpool oo 2 gool leh maadaama 11 kuwan ay usoo harayso fiiri marka aad eegtid waa 11 baa looga dhaliyey garoonka oo banaanka looga soo dhaliyey halka Liverpool 8 looga dhaliyey marka 22 dhibcood bay ku heleen 8 iyo 8 ayaa lagu tilmaamayaa qiimaha marka la eego win rate-ka la qiimeynayo macnaha waxay tahay inaysan sahlanayn kulankaas markaana ka yaabin doonaan haddaba
نادي كوبادا عكتا ليفربول هيجو دي هوري نيكالا دو جيمي كراجر وحو صوح رانيا شهد عجيب كايلا دي كرايو مالها شهد وحي تاي لابدا كوحود كوكا كلايمين فيري وحو ليه أليسون بيكر وحو نقون دونا نيكا غوشا إما أرنود لغو داري روبيتسون دمبيديدا فبيني إوليو ماغواير إيا لا سوقاتي كودر سوق دي قد كدحي تياغو الكنتر إوليو هندرسون بالغا سوقاتي صلاح إيماني برونو فرنانديش إيا راشفورد إيا لغا سوقاتي معنا وحي تاي ماغواير فرنانديش iyo liban ninka kale markaraash ayaa laga soo qaatay Liverpool nadii kubada cagta Man United dhan inta kale waxa la siiyay Liverpool sida uu qabo ninka Jamie Carragher marka Jamie Carragher saas baa leeyahay oo fakarkiisu isagu wuxuu yahay sidii markaas isagu kooxdiisa u guuleysanay laakiin masalana ku darso markaas club war qurux badan baa u soo yeeray macnaha warka quruxda badan wuxuu yahay in suurtagal ay tahay kulanka kooxda kubada cagta Manchester United in la helo ama qayb uu markaas isagu ku ciyaaro ama kaydku soo fariisto wiilka la yiraahdo Joel Matip saddexdii toddobaad ee la soo dhaafay aad bay u dhibaatoonaysay markay wiilkan wadeen kooxda kubada cagta Liverpool marka laga hadlayo ninkan la aanti garow inay soo galaan oo ay kooxda ciyaarto mushkilado waaweyn bay la kulmayeen marka laga xidiga Matip daraadiisna way u dhibaatoonayeen marka heerkaas ay gaarsan tahay nadii kubada cagta Liverpool waxay u baahan tahay marka inay guuleysto baa leeyahay si daraadeed marka ay taa loo helo sidaas daraadeed Fabinho waxa la doonayaa xidig laga barciyaarsiyo marka wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan war qurux badan inuu yahay warka Matip kaasoo isagu ah kulanka in lagu arki doono oo uu isagu ugu yaraan ciyaari karayo hadaba xidigaha United iyo waliba naadiga markaas Liverpool ayaa la isbabardhigaya isla markaana waxaa lagu sameeyay qiimeyn shabakada Daily Mail waxay leedahay Liverpool oo kale 4-3-3 bay wadataa iyadoo sidaas u yahay ninka la yiraahdo Alisson Becker ama Becker Alisson wuxuu ka mid yahay kuwa ugu adag marka la eego qiimeyntiisu 8 buu ka helayaa ka warran 8 baa la siinayaa maxay yeelay isagu waa cajiib 8 buu 10kiiba ka helayaa 10 marka wax lagu qiimeeyo 8 buu helayaa Arnold oo kale isagu 6 buu helayaa Leberian waa galab galab sidoo hore maaha Fabinho 8 buu isaguna helayaa sidoo kale Nate Phillips 5 buu helayaa ku darso Robertson ninka la yiraahdo wuxuu ka mid yahay kuwa aan sahlanayn isla markaana dambeydada 7 buu helayaa si la mid ah xidiga Henderson isaguna 7 buu helayaa Alcantara 7 buu helayaa Wijnaldum 6 buu helayaa Salah 8 buu isagu haystaa waa 8-10 Firmino si la mid ah 7 buu helayaa maana isaguna 7 laakiin Manchester aan weegno 3-4-2 bay ku ciyaari doonaa baa leeyahay 7 daqiiqo baa isagu iman doona Eric Bailly lafsadiisuna ma sahlanow 8 buu iman doona 8 markuu yimaadana xidiga kale marka Harry Maguire baa 7 iman doona Lucas Shaw 7 buu isaguna heli doona marka leego wan basaake iyo waliba Scott McTominay mintirada bay leeyihiin oo 7 bay iyaguna tagayaan qiimeyntooda Fred Salamida 7da Alex Telleson Bruno Fernandes 9 waa ninka ugu qiimeynta badan marka la eego Paul Pogba iyo Marcus Rashford isiyaguna waxa leeyahay 110kiiba 7-7 bay qiimeyn ka helayaan marka la eego marka sidaas baa horta lagu qiimeeyay marka laga hadlayo shabakada Daily Mail sidoo kale ninka la yiraahdo Mane ayaa hadlay labsadiisu waxaana uu ka hadlayaa kooxda kubada cagta Manchester United kulanka ee la ciyaari doonaan wuxuu yiri anigu marka la eego hadii fursad aan helo horta waa dhalinayaa buu yiri laakiin wuxuu yiri anigu ma aha buu yiri dhalinta mushkilad aniga ima aha marka la eego sidaas daraad waxaan rajaynayaa anagu inaan guuleysano oo koox ahaan ayaa ii muhiimsan mooyaane kama hadlayo buu yiri in markaasi shakhsiyadeeda gool inaan dhaliyo ama aan dhalin laakiin wuxuu yiri ninka saaxirka Thiago Alcantara ayaa na caawinaya buu yiri Thiago ninka waa mid ka mid ah ugu fiican buu yiri booskooda ka ciyaara laakiin nasiib dar dhaawac baa markaas isagu ahaa buu yiri laakiin waxaan rajaynayaa buu yiri dhaawaca ka xadiga hadda ku maqan inay soo laabtaan buu yiri isagoo sheegay inuu rajaynayo kooxduna wax badan inay ka caawin doonaan marka ninka saadiyo isaguna saas buu u hadlayaa haddaba Mas'uud Ozil iyo waliba Arsenal way kala dhamaanayaan marka la eego sababtoo wiilka naadiga kubadda cagta ee Gunners sheekadiisu iska soo dhamaanaysa kadib markii heshiis la gaaray labada dhinac bay lacagaha markaas iyagu way kala qaadanayaan ee wiilkan uu qaadanayo markaana uu heshiiska ninka ku tanaasulayo ayaa lagu heshiiyo labada dhinac way heshiiyeen marka wararkii ugu dambeeyay waxa leeyeen Ozil isagu kama qayb gelin karo wax kulama ilaa xitaa kulamada soo aadana ma ciyaarayo bisha January waa bixi doonaa waxa hadal waqti dheer bay qaateen sidii labada dhinac u heshiin lahayd laakiin Sky Sport waxa leeyeen waa laga heshiiyey waxaana lagu heshiiyey 6 bilkoor heshiiska halkaan lagu joojiyo isla markaana xogaa lacag uu qaato waliba xitaa dhowr milyan baa la sheegay ma cadda laakiin qiimaha heerkaasi ilaa hadda yihiin inkastoo la tilmaamayo inaysan sahlanayn nadii kubadda cagta ee Arsenal xidigeeda waxa uu isaguna ka tanaasuli doonaa q
qayb ka mid ah mushaaraadkiisa baa leeyahay si uu markaas uu fursad ugu helo inuu markaas bilaash January uu noqdo kooxdu doono ugu biiro marka DC United iyo waliba kooxda Fenerbahce ayaa wadahadal kula jira laakiin Ozil iyo waliba Arsenal heshiis bay gaareen waxaana ay ku heshiiyeen inayeen heshiinin macnaheedu inay kala tagaan ha in halka ay joogan kuma heshiinno waxay ku heshiiyeen inaan la heshiinin oo ay kala tagaano laakiin lagu heshiiyo ha macnaha in la kala baxo marka waa ka hadaba nadiga kubadda cagta ee Lyon wiilka u ciyaara Memphis Depay dharbaxa buu isagu markaasii ku dhufan doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona baa leeyahay sababtoo ah shabakada Lotin Sport ee waddanka Faransiiska laga leeyahay warkii qoreys waa war xajmi leh baa leeyahay sababtoo ah nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa qayb ka ah wadahadalada lagu doonay wiilkan lagu helo sababo ku aadan xaaladda marka wiilka uu ku jiray waliba heshiiskiis oo bilaash ah waxa doonaysa nadiga kubadda cagta Real Madrid dhowr milyan inay ku hesho Memphis Depay uu ku garaacdo kooxda kubadda cagta Barcelona ninka Ronald Koeman baa gacan u haatinay shabakada waxa leedahay Real Madrid wadahadalada bay soo gashay markaana waxa doonaysa inay qaadato waliba xitaa warbaahinta dalka Spain waxay tilmaamaysaa in cilaaqada ka dhaxaysa Madrid iyo Lyon aad ay u wanaagsan tahay marka la eego gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee nadiga Lyon ninka la yiraahdo Jan Michel Aulas iyo waliba ninka Florentino Perez oo malakii isaguna hoggaamiya marka malakii iyo ninka cilaaqada wanaagsan baa ka dhaxaysa balse daradid waxa dhici karta marka sheekadu halka in la isu ahaado isla markaana wax la isu siisto oo wax uunay labada dhinac dhex maraan marka saas baa leeyahay suuragal baa la tilmaamaya marka waa ka hadaba nadiga kubadda cagta ee Inter Milan lafsadeedu dharbaaxa kale baa iyagu ay doonaysaa Barcelona inay ku dhufato sababtoo ah wiilkan waxaa la doonayaa heshiis in lagu daro isla markaana sanada kale uu soo ku sii joogo nadiga kubadda cagta Inter muddo bay raadinaysay laakiin Catalonianku waa ka hor gudboonaa oo wiilka wuxuu doonayaa halkan uu ka ciyaaro Tuto Mercato waddanka Talyaaniga caawa waxay tilmaamaysaa wiilkan isagu Inter in markaas suuragal ay u tahay safkeeda inuu joogo wakiilkiisa ayaa hadda waxa leeyahay waxay ka shaqeynayaan sida umurtu marka loo dejin lahaa isla markaana sanada kale isagu marka ugu lagu sii hayn lahaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan lagu sii hayn lahaa Lautaro marka sheekadiisu waa kaba leeyahay Wayne Rooney kulankiisi ugu horeeyay ee rasmi ah ayuu isagu macal noqday isla markaana waxaa la arkay ninkan oo markaasi permanent heshiis helayo isla markaana Derby County ayuu maanta macal isagu ah marka kulankiisii ugu horeeyay la arkay marka waa ka wanaag arki doonaa hadaba maanta oo kale 2018kii Ronaldinho ayaa iska casilay gabi ahaanba kubadda cagta kadibna xabsi ilaa ay wareer iyo ay jahwareer badan buu galay ninka marka taariikh weyn buu ka sameeyay Brazil baa u ciyaaray leenadiga markaas PSG buu u ciyaaray Barcelona way isee inta ugu quruxda badan isoo ku qaatay isla markaana aan la hilmaami doonin nadiga kubadda cagta Milan ee isagu xogaa la sameeyay Barcelona wuxuu ku qaatay Ballon d'Or wuxuu halka ku qaatay Champions League wuxuu ku qaatay La Liga laba jeer sidoo kale taariikh weyn buu isagu ka sameeyay wuxuuna ahaa mid badalay dhamaanba kubadda waddankaasi Spain kadib markii isagu wax badan oo markaas isagu gargaromada ka sameeyay la hadda aan la hilmaamin xubinta wararkeena koowaad waa naga intaa.